uwe barister milkiilaha foorno lagu dubo rootiga oo ku taala bartamaha Shiinaha ayaa shaqo abuur u sameeya dadka naafada ka ah maqalka go'aankaas oo adag tahay in dadka badankii ay ku dhiraadaan samafale barister ayaa isaga iyo xaaskiisa waxay tageen Shiinaha sanadkii 2002 markaas oo ay wateen hay'ad caawisa caruurta dhagahala 9 sano kadib 2011 ayuu go'aansaday inuu furto foorno soo saarta rootiga waxna ilaa iyo waqtigaasi uu tababarayay shaqana uu abuurayay ku dhawaad 20 ruux oo naafaka maqalka qaarkood ayaa u shaqo tagay foornooyin kale maqaayada iyo hoteelo waxay adeegsadaan luqadda tilmaamta si ay ugu adeegaan macaamiisha ku xiran Wang Ting oo ah 28 jir maqalka naafaka ah ayaa yiri isaga oo adeegsanaya luqadda tilmaamta aad ayuu adag tahay inaad shaqo heshid adiga oo aan helin ruux ku caawiya qiyaastii 20 ilaa 30 milyan oo ruux oo naafaka ah maqalka ayaa ku nool Shiinaha